السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام عند أوديال كسر دواد وركة تلفزيون كسم نيوز تي في وركو حسيو جدنا يعني جو حسن كهيا قط بدو وركة أتكو ده عندن تانا وحن قيب كا دولة فدرال كسومالي هيا شعيسي كيسة صهر له الله يري كوفيد 19 ففاينا دارا ده هيا وهاي كسو بحيان قرح مينا ده دول كل جو أسا ومانتا إذا ما كتير سن دولة فدرال كسومالي أي كقول استن إن يقرحيان كا الله جو أسا إعار كجامعة أمدا faafayna dheerada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar gobolka gado ka dhacay oo ay sheegteen masuuliyadiisu al-shabaab wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa deeq raashin ah iyo dawooyin waxa uu ku wareejiyay maamulka gobolka Togdheer booliska Koonfur Afrika iyo kooxa burcad ah ayaa dil u geystay muwaadin Soomaaliya mas'uuliyiinta xisbiga oo cid ee gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay hadalka soo yeelay maayarka magaalada Burco gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir gudoomiyay shir looga hadlayay amaanka gobolka Banaadir wafdi uu hoggaaminayay garaad jaamaca garaad Ismaaciil ayaa gaaray deegaanka Yagoori ciidamada ku sugan gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay ka shaqaynta amaanka isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dhimashada xoolaha geela isagoo beeniyay warar lagu shaaciyay baraha bulshada wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo safar shaqo ku jooga Burco ayaa warbaahinta ugu warbixiyay qorshayaasha wasaaraddaas dawladda Gani ayaa dalkeeda waxa ay ka celisay wakiilki WHO ee Gani Suudaanna waxa ay sheegtay inay dib u bilaabmi doonaan wada xaajoodka biyo xireenka wabiga Niil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan COVID-19 ayaa dalka ku daahan doontaan u deergaroobay.